da wadayaasha sharafta lahow, waad ku mahadsantihiin la socodkiinna. Waxaan idiin soo gudbinaynaa 10 waxyaabood oo halis ku ah raganimada ninka. Fadlan la wadaag asxaabtaada adiga oo mahadsan. 1. Dhafarka ama hurdala'aanta. Ninka marka uu dhafrayo markaste, waxa uu weynayaa awoodda maskaxda, waxaana ka yaraanaya kacsiga ama dareenka baahida galmada. Waxaa ka lumaya biyihiisa tayada ay leeyihiin, naagtana sida la rabo uma uu qancin karo. 2. Sigaarku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aadka halista u ah ee yareeya xididdada jirka, waxa uuna ku abuuraa biyaha ragga waxyaabo aad u fara badan oo dhib ku ah biyaha. Waxa uuna ka dhigaa biyaha ragga kuwo aan nadiif ahayn, awoodna u lahayn inay gutaan ujeeddada dhalmada. 3. Qaxwada. Sidoo kale, qaxwadu waxay ka mid tahay waxyaalaha lidka ku ah raaxada iyo awoodda. Qofka waxaa laga rabaa inuu yareeyo cabitaanka qaxwada. Waxaa fiican booska qaxwada inuu geliyo sanjabiil, maxaa yeelay wuxuu furaa xididdada dhiigga qaada oo geeya xubnaha taranka. 4. Laptop. Wuxuu daciifiyaa awoodda marida, wuxuu ka dhigayaa kuwo qaab daran, maxaa yeelay laptopka marka aad dhabta saaranayso, kulayl daran ayuu leeyahay, waxa uuna ku aadan yahay xaniyaha oo uu huriyo. Ninka waxaa laga rabaa inuusan laptopka saaran dhabtiisa. 5. Siigada. Siigadu waxa ay ka mid tahay waxyaalaha ugu daran dhalinyarada oo ka reeba raaxada. Sidoo kale, markuu qofka siigada u barto, galmo dhab ah oo macaan badan xitaa ma samayn karo, xaaskiisana biyaha ayuu markasta kala hormarayaa. 6. Si xad dhaaf ah inuu qofku galmo u sameeyo, taas iyadana waxa ay keenaysaa ninku inuu naftiisa tahluuko ku rido. Wax kasta waxay ku fiican yihiin qofka inuu dhexdhexaadaysto. Xadiis ayaa waxa uu ahaa khayral umuuri awsatuhaa, marka ma fiicna inuu iska badiyo galmada. Dhibka laga dhaxlo galmada badan aad ayuu u fara badan yahay. 7. Mobil. Inuu jeebkiisa geliyo, waxaa la sheegay taleefanka gacanta waxay soo daayaan shoocaa aad u fara badan, kaas oo dhibaataynaya xaniyaha iyo meelaha u dhadhow iyo qanjirada kacsiga. Taleefanka marka jeebka la geliyo, wuxuu shoocaa ku furayaa xubnaha taranka oo ay ka mid yihiin qooraha oo meesha manida soo marta ah. 8. Cuntada degdega. Waxaa loo yaqaana cuntadaas waxaa laga wadaa cuntooyinka casriga ah ee dhaqse qofku u caylo. Ninka markuu cuno cuntadaas, wuxuu keenayaa calool, wuxuu noqonayaa qof buuran, marka awoodda galmada ayaa aad u yaraanaysa. Sidaas awgeed, waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo cuntada baruurta u keenaysa. Dad badan ayaan ogeyn waxyaalahan inay sameeyaan raganimada ninka, marka waxaa habboon inay iska ilaaliyaan. 9. Kaxaynta baasakiilada lagu kaxeeyo meelaha rafka ah ayaduna waxay leedahay khatar aad u fara badan oo ninka dhaawac u geynaysa qaybta macdantiisa iyo xaniyaha iyo qanjirada kacsiga sida oo kale. 10. Wadidda gawaarida matoorada ku leh kursiga hoostiisa. Matoorka waxa uu sababayaa in qofka uu ku dhaco egfashin, taasoo marka dambe khatar ku keeni karta, taas oo xitaa keeni karta dhimashada qofka ka sakow inuu lumiyo dareenkiisa kacsiga. Waanad mahadsantihiin. Sha'an sha'an sha'.